بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوا شانل كان فرحي وكشين اسحبت اذا قالي قاس كسو نقشو وناكسن مركل اي موقال عسب ما انتو حان انو وذا سامبوس روتي اد وفضود ما شاء الله وطنبينتنا اوجدا سيدي كسو بحذي وحان كو سمعين قدار اي اكون دا وشو وناكسن ان شاء الله وحرجينا نكي لدونتان وحان سوقا تباقولي وحان كولي ده الحبا اكون وحان كشوايا الى سدح قاد اسكره هذه كنت أقول بس وقت أفكر تام هذا ربين كده بحنا كده رايا هل بكير وعانا عانا ير إيه أو كده رايا سكرتي وكنت أسكو قصا يا مرق أهرة سكرتي وكنت مرق أسكو قصا عاني وكسو ذك الدنيا وهل بكير وعانا قياس تمرق أديك أسمى سرب تأيك حرن تهاي إن روتي كسبوس كأذ وفضد هاي أذن أم عم بدين هم ما شاء الله وكيل الدنتان إن وكنت يعاني هي يسكرتي مركان اسكو قص كدب وحن كو درايا هل قاد او ليبتا اما في حس قف سو يقانو اي كدب اسكو قسينا عانا انا حال رو اني هذا عانا قندعه عانا كل ما هن عانا لقندعي واي عانا هدي قندعه كدكت دقسو سو قميرا يا بركا ان لك عان كركرا كلل هدي استعماشد وحاوي مسو قميرا حتى وحا كو دراي الى 3 قاد او سليد كدب وحن كو درايا بر burka isticmaalaya waa 3 bakeri bakeriga labaad ayaan ku shubay kam caadi qiyaastiisu waa bakeri bakeriga saddexaad ayaan ku shubay intaas kadib waxaan ku daraya cusbo ama milix qof soo yaqaan gabdha qaar ama ka soo qor i waydiyaan cusbo iyo milix labada waa la dhaha markaan ku daro kadib si fiican u qasaaya si fiican marka uu soo qaso waan dhigaya ugu yaraan 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo inta markaas ku soo qamiro inu soo qamir un baal raba inta ku soo qamiraa in sugeena insha Allah in inta uu ka soo qamiraayo wa u jeedaa si fiican ay u soo qasay daboola dab ku siinaya hadii ta channel kan markii ku horeysa aad soo booqato waxa ka codsala subscribe ina taawatid kadib mina gambalalka taawsi muqaal walba un soo dhigo kugu soo dhac insha Allah hadii aad gambalalka taawatid waxa noqon doonta daawada ugu horeeyo ee burkiisaas ay ku soo dhamaatay kiis waan dhigayna marku soo qamiray isku soo laabaneena alaabta arab inaan ku hagaajiyo ama gudaha u galiyo barada aan si yar yar u soo jarjaray laba xabo kadibna waxaan ku daraa digirta cagaaran oo gasaca iyo karootaha hal xabo oo si yaris u soo jarjaray kadib waxaan ku daraa koob biyo ah wax yar oo cusbo ah dabkan saaraya waxaan rabaa inay isku bislaadaan si fiican baradhadii digirtii karootadii markay bislaadaan kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah digirti bardhad weyno bislaadeen hadu waxaan dabka saaray digsi kadib waxaan ku shubay saliid wax yar oo saliid markaan ku shubay digsiga kadib waxaan ku daraya barbarooni oo aan si yar yar u soo jarjaray ama basal ku darsan kartaa barbarooniga san isticmaalaya maanta wax basal dhan ku dar rabi en basal maxaa la jir barbaroonigi iyo saliidii wax yar markaan isku shiilo ama qaadada sida u dhaxmariyo kadib waxaan ku daraya حواج اسكو دردر قادة هاف كيدا بربروني غشيدن قادة هاف كيدا وحاكو لكو دردونا وحير او هرود انتا اسكدب وحانكو درايا اما انكو سو قدينايا بردادي ايو كاروتا دي ادقرتي او نوب سلادين اي انكو سو قدينينا وحاكو لكو دردونا اكون اكون تو حانكو كريي saliidan ku kariyay xitaa biyo intaad ku karisaa soo jarjar kartaa kadibna ku dar kartaa waxyar markaan qaado dhaxmariyo aan burburiyo baradhadii baradhadinaysa u soo taagtaagnaato lama rawo waa jijibinaysa wixii dhan inta aad jijibin karto inaad jijibinaysa ama aad burburinaysa intaas kadib waxaan ku soo darayaa ukuntii ukun laba xabo saliidan ku soo shiilay kadibna waxaan ku soo gudinayaa hadu waxaan ku daraa waxa waa ukun hadii aad doonto cheese xitaa ku darsan kartaa ama farmaajaha wixii markaa adiga jacaysha ku darsan kartaa alaabna faqaysan isku dheelitiran caruurta xitaa kula korineysa yaa waxaan ku dhahay alaabta hadii aad barti maasha Allah sambus xitaa ku guri kartaa bedelka hilibka xitaa waxaan ku raaday saan intaad u hagaajisaa aad ku guran kartaa sambuska ramadaanka aad ku anfacaaya hadda waa diyaar dabka ka daminaya dhinaca kale burku noo soo qamiiray waxaan rabaa inaan hagaajiyo burkii laba qayb ayaan ka dhigayaa aad uma soo qamiirin laakiin inta ka badan waa dhigi kartaa xitaa qamiir badan haddii aad rabtid burkii laba qayb ayaan ka dhigay qaybtana fidinayaa
waa inaad fidisid oo burbur aad ka dhigin. Haddii aad buurisid, waxaa waa isagana uu soo qamiraya mar labaad. Hore foornada lagama gelinayo, waxaa laga yaabaa inuu aadkaaga buurto. Waxaa la rabaa kasto inaad yara qafiifisid burka markaad fidinaysid, qafiif aadna aad ka dhigin. Hadda waa diyaar oo ujeedaan. Saas ayaan kasoo dhigay burkii. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa birtaas warwareega ah, ama waxaa isticmaali kartaa bakeeriga afkiisa. Haddii intaan ka weyn aa rabtidna maxaan ku iradaay adi warwareegaa la rabo inaad u jarjartid. Wixii markaa aad heli kartid oo aad isleedahay qiyaasta waa kugu filantahay, aad ku jarjari kartaa. Yaryariiskaasaan ka dhiganayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa wax yaroo biyaha ayaa iigu jiro halkaas. Biyaha waa inaad dhinacyada aad ka marisid. Qaada qaada usoo darayaa, mid walba saas usoo dul saarayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa burash. Burashka biyaan kusoo taabtay ama fartaada isticmaali kartaa. Biyo la dhinacyada ka marinaysaa wax yar. Aada u fudud yahay rooti sambuskan, aada ku anfacayaa. Kadib halkaas ayaa ka qabanaysaa dhinaca kale sida uga soo celinaysaa. Sidoo kale halkaas isaga dhajinaysaa, waa inaad si fiican isaga dhajisid. Waa inuu isku dhago si fiican. Haddaadan si fiican isugu dhajinin, hadhow markaad karinaysa afku kala qaadi doonaa. Waa ujeedaan maasha allah aada u fududyahay. Haddii sambuuska caadiga ahaan aada hilib ku samaysatid, kanna qudaarta aad ku samaysatid, maasha allah qurux waaye. Kaal iska arag, yaa alaab isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Ramadaanka oo kale duu ilaahay na gaarsiiyey, way fiican tahay sambuuska inaad kala nooca ka dhigtid, mid qudaar, mid hilib, mid maxaan ku iraadaay ukunta iyo koostada lagu hagaajiyo. Yaa waayo qudaarta caafimaadka u fiicantahay, hilib leelama cuni karo. Saana kusoo wadaa isagoo dhan. Ujeedaan waan dhigayaa 15 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabta. Waxaa rabaa ukunta inaan mariyo. Ukun haddii ku dhibeys, ukunta dhan waa ka dhaafi kartaa. Mid lagu dar iyo mid la mariyo waa ka dhaafi kartaa. Kadib ukuntii ayaan marmarinayaa si tartiib ah. Saa ujeedaan foornada kulula rabaa inaan geliyo. Foornada way kulushahay. Foornada kululaan gelinaynaa. Wuxuu ku jirayaa 20 daqiiqo dabka kor iyo hoos, 180 u geynaysaa, dabka kor iyo hoos uga shidaysaa. Ugu dambeyntii foornadan kasoo saaray, markaan foornada kasoo saaray asigoo weelkiisa ku jira, ayaan maro ku daboolay nadiif ah. 2 daqiiqo kadib saxankan ayaan kusoo hagaajiyey. Ugu dambeynta waa ujeedaan sida uu kusoo baxay, maasha allah, sida uu qurux badan yahay iyo u macaan badan yahay. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'ideen. Asxaabtiinana usii shargareey. Jazaakallahu khayran. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo sida mar walba ila socotaan. Ukun iyo qudaar oo keliya ma ahan, wixii marka adiga rabtida gudaha u gashan kartaa. Muuqaalka like noo saara, like-ta u badiya, like-tiina u baahannahay. Waad ku mahadsantiin sida mar walba ila socotaa iyo commentyadiina, dhiirigelintiina oo idinkaga mahadcelinayaa. Jazaakallahu khayran. Macsalaam.